ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka kumaandooyinka gaarka ah ee Gorgor ayaa waxa hawlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose waxaana ay gaareen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo laga xuray maleeshiyada argagixisada ay Al-Shabaab deegaanada ciidanku la wareegeen ayaa waxa kamida deegaanka Burada Shaamgare Buurgaash Shanta Cambe Daanyeeri Jowhariyeri Mubarak iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose taliyaha ciidanka kumaandooyinka Soomaaliyeed ee Gorgor Colonel Dayax Cabdi Cabdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka hadafkoodu uu yahay xoreynta deegaanada cadawgu uu gacanta ku hayo waxaana uu arabka ku dhuftay inay jiraan dadaalo dheeraad ah oo lagu xoreynayo deegaanadaasi sidoo kale waxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada Gorgor ee kumaandooyinka ah hoggaankoodu ay la kulmeen ciidanka AMISOM ee qaybta ka hawlgalka Shabeellaha Hoose waxaana ay kala sheekaysteen dadaalada lagu xoreynayo gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose sidii loogu heli lahaa adeegyo bulsho oo dhameystiran gudoomiyaha maamulka degmada marka ee gobolka Shabeellaha Hoose Abdullahi Cali Ahmed Waafo oo kulankaasi qayb ka ahaa ayaa saxaafadda u sharaxay muhiimadda qodobadii laga hadlay iyo go'aanadii laga soo saaray kulankaasi waxaan halkan ku yeelanay kulan dhexmaray madaxda ugu sarreeya ama guutada Gorgor ku sugan awdheegli iyo bariiri ama gaar ahaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose taliyaha guutada iyo madaxda AMISOM ee ku sugan xarada weyn ee ku taala deegaanka lambar konton runtii halkaa waxaana dhex maray kulan isxog wareysa ah oo la isku xog wareysanayay amniga deegaanka iyo sida loo gaari karo loo xaqiiji karo waxaa aad iyo aad loo maragtay iska la fuguray si loo soo dabaali lahaa deegaankan nabad iyo horumar runtii guutada Gorgor waxay ka gashay halkan shaqo aad iyo aad mugul leh gobolka guud ahaan gaar ahaan deegaankan maxaa la yiraahdaa bariir iyo degmada awdheegli inta u dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka kumaandooyinka ee sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa dadaalo xooggan ay ku bixinayeen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab xoreynta deegaanada maleeshiyada ee ku sugan tahay iyo sugidda nabadgelyada guud ahaan dalka Soomaaliya Maxamed Daahir Degane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed degmada Awdheegle Shabeellaha Hoose